Boliiska dalka Brazil ayaa sheegay in tuhmane uu qirtay in uu toogtay saxafiga Britishka ah oo la la'yahay oo lagu magacaabo Dom Vilibis. Dembibare Fontes ayaa wuxuu sheegay in booliska caalamiga ah ee Interpol ay kala shaqeyn doonaan xaqiijinta aqoonsiga meedadka. Master Vilibis uu ahaa 57 jir iyo Master Brera uu ahaa 41 jir ayaa lagu waayay meel fog oo ka mid ah Maha Amazoy, laba tuhmane oo la dhashay Amareldo iyo Osi ayaa loo xiray kiiskani. Dembibare Fontes ayaa u sheegay saxafiyiinta tuhmanaha koowaad Amareldo inuu si faahfaahin uga sheekeeyay dembiga la galay oo uu tilmaamay goobta uu ku aasay meydka. Walaalkii uu diiday in uu wax lug leh ku leeyahay walaalkiisa Amareldo. Booliska ayaa sheegay in ay filayaan in ay soo xir doonaan dadka kale waxaana ay ku socdaan baaritaano ku aadan sababta dilka ka dambeysay. Xaaska Master Vilibis Alessandra ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri inkastoo aan wili sugnayn xaqiijinta saxda ah, natiijada naxdinta leh ayaa soo afjarantay murugo aad u muddo dheereed iyo weliba welwel ballaarnaa. Halka ay ku sugan yihiin Dom iyo Bruno, hadda waxaan keeni karnaa guriga oo waxaan ku macsalaameyn karnaa jacayl dhammaystiran. Maanta waxaan sidoo kale bilaabaynaa raadinta cadaaladda ah. Waxaan rajaynayaa in baaritaanadu ay damiyaan wax kasta oo suurtagal ah oo aan jawaabo sax ah ka keeni karno dhammaan faahfaahinada muhiimka ah sida loo geystay qaab dilmeedkan. Waxay u mahad celisay qof kasta oo ka qayb qaatay raadinta ninkeeda iyo Master Brera, gaar ahaan dadka asaliga ah iyo kuwa dembibaarayaashaba. Master Vilibis oo u dhashay Britain ayaa ku noolaa Brazil in ka badan 10 sano, waxaana uu muddo dheer ah wax ka soo saari jiray wargeysyada kala duwan ee The Grindline. Waxa kale oo uu ka shaqeynayay buug ku saabsan Amazon. Master Brera oo u dhashay dalka Brazil oo shaqada ka fasaxay hay'adda dawladda u qaabilsan arrimaha dadka asaliga ah ee FUNAI, wuxuu ahaa khabiir ku takhasusay qaabka go'doonsanaa. Maalmo ka hor inta aanan la helin Master Vilibis iyo Master Brera, kooxda asaliga ah ayaa sheegay in Master Brera loogu hanjabay ololo ka dhan ah oo kaluumaysiga sharci darada ah ee aaga. Qaar ka mid ah alaabtooda ay ku jiraan dhar iyo laptopyo ayaa ka dib la helay, waxayna booliiska xaqiijiyeen in nimankani dilkooda laga soo fikiray si khibriyeysanna loo dilay. Laakiin waxay sheegeen in ay soo saari doonaan sababta loo dilay. Sucaad Maxamed Sheikh, Ibro Somali Radio, Nairobi.